dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadnaqaynaa oo mahad weyn aan ugu mahadnaqaynaa inuu Rabbina waafajiyey inaan isugu nimaadno goobtan, inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kor u qaadayna oo dadkii kitaabkiisa bartay maamuusayna, iyadaana sharaf inoogu filan Ilaahay bana subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kala duwan ee xafladan ka soo qayb gashay rag iyo dumarba, oo ay ugu horeeyaan culimadeenna qaaliga ah ee xafladan ka soo qayb gashay, oo ugu horeeyo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Albani, Sheekh Cabdiqaadir Cali Cambe, Sheekh Maxamed Aadam, Sheekh Cabdibaasid, culimada Hargeysa ee nooga soo safartay, waxaan leenahay jazaakum allahu khayr. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee xafladan ka soo qayb gashay gobolka, baran saabka, maayilka, taliyaha qaybta, iyo madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay isuduwaha diinta iyo awqaafta. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waalidka iyo ardayda iyo macalimiinta iyo hooyooyinka qaaliga ah, iyagana waxaan leenahay jazaakumullahu khayr. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada kala duwan ee xafladan ka soo qayb gashay iyo cid kastoo xafladan ka qayb qaadatay, iyagana waxaan leenahay jazaakumullahu khayr. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta qur-aankii baratay, ilaahay kitaabkiisii akhriday, iyagana waxaan leenahay haniyan lakum uma haniyan lakum uma haniyan lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala haydan barakeeyo kitaabkiisana haydan ku sii sugo. Walaalayaal, xafladeenna maanta aynu qabanayno waa xafladii dufcadii 12-aad aynu u qabanno ee maraakiista ka baxda. Saddex ujeedo ayaa aynu u qabanaynaa xafladeennana ay daaran tahay. Ardayda qur-aanka dhammaysay ee Ilaahay kitaabkiisa xifdiday inuu aynu siino caddaymo iyo shahaadooyin, sidoo kale ardaydii imtixaanka ugu sarreysay inamadan inankii ugu sarreeyey, hablahana inantii ugu sarreysay, waan dhiirigelin doonaa inan kale insha allah kombyuutar laabtoona ayaynu guddoonsiin doonaa. Inanta ugu sarreysana xoogaa yaroo dahab ayaynu siin doonaa haddii aan la qadaro. Waalidiintii iyagana maraakiista sanadka aadka ugu xidhnaa ee ubadkooda aadka uga warhayay ee cilaaqaadkoodu xoogganaa, iyagana insha allah waynu dhiirigelin doonaa. 20 waalidka ka mid ah ayaynu halkan jaaysad maanta insha allahu ku guddoonsiin doonaa haddii alla qadaro. Maadaama waqtigu isku kooban yahay, waxaan ugu bashaaraynayaa waalidka ubadka maanta baxaya ka mas-uulka ah, haddii allah awooda lagu qadaro sanadkan inoo aynu bilaabi doono oo aynu soo kordhinay qaybtii ijaazada iyo tasxiixa iyo qiraa'aadka, marka ubadkooda culumtii qur-aanka ay sii wadan karaan. Sidoo kale aan u diyaarinay qaybtii culumta shareecada ay ka sii kordhisan lahaayeen macadkii, inoo isaguna u diyaar u yahay. Labadana waalidka ayaan ugu baraarujiyaan waxay ahaytoy ugu bashaaraynayaa. Ugu dambayn, bulshada kala duwan ee xafladda ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay walaalayaal, kitaabka Ilaahay waa mas-uuliyadeena wada saaran inoo aynu ka wada qayb qaadanno, waana sharafteenna. Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dhikrukum afalaa tacqiluun,
marka sharafteena ku jirta aynu ka wada qayb qaadano oo aynu wixii baahidiisa aynu awdi karno aynu awdno kulli cimilada iyabaan jecelahay in yar maadaama magaaladii berbera aynu joogno oo magaalo xeebeed ay tahay waxaan jeclahay xoogaa duruufa oo xeebtuna ay keensanayso inaan isleyra wadaagno kolley maraakiisteenu seenu la soconno way 17 jirsatay oo sanadkii 17-aad ee maanta aynu marayna kolley magaalada aynu ku lug lahay ee maraakiistu ay ku taalaa waa magaalo kulul oo waa magaalo xeebeed xagaaga iyo kulaylkaasi laba duruufood ayuu wataa waa duruuf waxbarasho iyo duruuf dhaqaale labada duruufood ayuu wataa duruuf waxbarasho oo ardaydii waxbarashadooda way dhaawacmaysaa oo way xagaabaxayaan duruuf dhaqaalena uu wataayo waxa weeye maraakiista dhaqaalaheedii 180 hoos ayuu dhacaa waxay macallimiintu ku tiirsanaayeen qadiirda waxbarasho intii awooddeeda awaan dadaalaayo wixii magaalada arday ku soo hadhana waanu u dhignaa magaalooyinka la awoodayana macallimiinba waan ka daba darnaayo waa la awdaa wixii la awoodi karo laakiin waxaan u baahannahay inagoo reer berbera ah oo isku duuban duruufta dhaqaale in aynu ka tashanno inagoo isku duuban annagu 17 sano ayaanu soo wadnay ka maamul ahaan oo waqtigaa xagaaga aan awdaynay 5 bilood oo waxa weeye dhaqaalihii hoos u dhacayo aanba markaa wajigayaga aanu isticmaalno aanba deyn aanu isticmaalno aanba si kale uma wax u dambarne 17 sannadood baan la soo jiifnay dee reer berbero maanta waa maalintiinii waxaa loo baahan yahay maraakiistu meelo ay ku tiirsato inoo loo sameeyo oo waqtiga xagaaga ay macallimiinta qur-aanka dhigaya wax uga soo baxaan haddii kale san isugu qoofallaan mayso aad iyo aad baa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh ma jeceshahay barashada xifdiga qur-aanka kariimka fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga qur-aanka kariimka culumta shareecada islaamka waa madrasatul qur-aan online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh haddaba haddaad doonayso kala xidhiir taleefanka shaashada ee ka muuqda ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan madrasatul qur-aan online